wasiirka haweenka ee Puntland ayaa kormeer ku tagtay xarumaha maamulka ee magaalada Qardho ee gobolka Karkar. Warbixintaas waxay noo soo diray wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland oo safar shaqo ku soo gaartay magaalada Qardho isla markaana safarka ay qayb ka ahayd marwada madaxweynaha Puntland Dr. Issa Hodan Said Ciise ayaa kulamo la qaatay haweenka iyo maamulka gobolka Karkar ee degmada Qardho iyadoo booqashooyin ay ku tageen mas'uuliyiinta xabsiga dhexe ee magaalada iyo isbitaalka dhimirka magaalada Qardho. Mas'uuliyiintu ayaa ugu horeyn kulan ballaaran oo soo dhaweyn iyo iswarana la qaatay haweenka iyo maamulka. Kulankaasi ayaa ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose, waxaana kulanka hadallo ka jeediyay mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka Puntland ee gobolka Karkar, maamulka gobolka, kan degmada, waxayna dhammaan mas'uuliyiintani si wada jir ah magaalada Qardho ugu soo dhaweyn wafdiga. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Qardho ku soo dhawaada magaaladiina weeye gacmo furan iyo qalbi sanbaali ku soo dhaweynaya dhammaan shacabka degmada Qardho dhammaanteed. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada, insha allah waxaan rajaynaynaa intaa safarkiina ku jirtaan iyo kulamadiina inay ka soo bixi doonaan wax go'aamo insha allah waxtar leh. Waxaa kaloo la idinka sugayaa waxqabadkiinii gobol heer gobol iyo heer degmaba insha allah iyadana waynan ka sugaynaa. Weftiga ballaaran ay hogaaminayso Murwo Hodan oo doonaya inay soo indhaindhayaan oo soo kormeeraan xaaladda gobolka Karkar ku sugan yahay iyo mashaariicda ka socota iyo horumarka ka socda iyo xaaladda heer degmo iyo heer gobolba, waa farxad weyn bay inoo tahay. Sida inoo ogala hadleenna waa mashaariicdu wax jira weeye. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland iyo marwada madaxweynaha ayaa iyana dhankooda ka mahadcelay kulanka ballaaran ee isxogureysiga ah. Waxaana idin sheegayaa mashruucyada ka socda sagaalka gobol midda ugu sarreysa inay tahay Karkar, saas inaa ula socotaana rabaa. Markaan qiimeynta sameynay waa midda ugu sarreysa, hase yeeshee weli waxaan rabnaa inaan sii kordhino haddaan nahay wasaaradda haweenka. Inta aan joogno wax kasta oo loo qaban karo dumarka, caruurta iyo si dadban qoyska uu ragga uu ku jiro inaan qabanno. Waxaan kaloon wada hadal oo aad u dhow la leenahay wasaaradda caafimaadka in la xoojiyo MCH-yada ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka u dhow magaalada madaxda. Waxaan aad ugu faraxsanahay ablaayaga quruxda badan ee hortayda iyo gadaashayda iyo barbarkayga jooga. Waxaan idin leeyahay halka hawsha ka wada hooyo la'aan waxa weeye waa aduun la'aan weeye. Marka runtii ama inaad noqotaan inaad dadka taakulaysaan ama inaad dadka u adeegtaan, waxaa soo dhan waa wixii Ilaahay dadka u abuuray inay dadka u adeegaan, idinkuna sidaa ku wada. Runtii annagu hadda beryaha waxaan ku jirnay kambeyn hadda inaad la socotaan ma aqaano, kambeyn ah dhowr arrimood oo tacadiyada dumarka ku saabsan, dumarka oo Ilaahay karaameeyey oo uu qur-aankiisa ku sheegay oo maaragtay markay noqoto qofka bini-aadanka Ilaahay abuuro in cibaadada Ilaahay uun lagu kala hormaro, inaynu sanadkan maanta weli cabanayno oo gabdhihii umulraac u dhimanay.